Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada Saad Technology oo walaalkiin Cabdi Yusuf markale iyo muqaal cusub. Maanta muqaalkeena kana waxaan ka hadli doonaa qaybteeni muqaal hagaajinta ama afka qalaad lagu yiraahdo video editing. Waxaan soo gaysanay programka isticmaalaynaa loo yaqaan Wondershare Filmora inagoo isticmaalaynaa version 10 2021. En hore waxaan ugu soo hadlay sida loo soo dugo en programkan iyo sidoo kale en habka lagu shubo iyo wax dhac ku saabsan en programkan iyo sidoo uu shaqeynayo. En kow en maanta waxaan isleegi doonaa marka soo kacayso programkaagan en meesha daaqada ugu horeysa ku soo kacaysa ama interface ku horeysa ugu soo kacaya iyo bal habka uu shaqeeyo inaan isla ogaanan doono insha Allah. Kow qaybtan loo yaqaano spectral ratio waa meesha goobta laga saxo cabirka muuqaalkaagu yeelanayo. Tusaale ahaan mid ballaadhan oo lagu talagalay inuu shaashadaada la ekaada mise mid muuqaal yar oo dhuuban oo Instagramka lagu tagay. Marka xagga cabirkaad ka dooranaysa muuqaalkaagu yeelanayo. Secondly, waa new project waa halka laga bilaabo inaad muuqaal ka sameyso, inaad sameyso muuqaal aad doonayso inaad hagaajiso waa halka aad ka sameysanayso project. Marka waa halkaas loo yaqaan new project. Open project waxa weeye tusaale ahaan waa muuqaal hore oo ku sameysna oo aad doonayso inaad tusaale ahaan aad save garaysatay, aad doonayso inaad wax ku beddel ku sameyso, ayaa waa halka laga soo furto ayaa loo yaqaan open project. Sidoo kalena xagga waxa kaaga muuqda project library. Project library waa meesha inoo kaydisa muuqaalo hore aad u soo sameysay oo adigoo ku save garaysanaya as a project ahaan u save garaysanaya waa halka lagu kaydiyo inoo kaydka. Waxaan is leegi doonaa habka laba hab oo wax loo save gareeyo kolay asxaabada waxay leeyahay muxuu project yahay waa qayb ka mid ah oo loo save gareeyo muuqaalka ayaa loo yaqaan project. Kow waxaan is leegi doonaa open project muxuu yahay. Open project waxa weeye tusaale ahaan waa muuqaal hore ku save garaysnaa isagoo kugu save garaysan as a project. Marka tusaale open arano marka yes baa leedahay markasta oo aad muuqaalkaaga inaad backup uu dib kugu soo celiyo muuqaalada iyo sida xoog hagaajinsay. Marka waa habka already muuqaalkan gacantan ku hayo muuqaal aan doonayn inaan dib wax ku bedel ugu sameeyo ayaan u save gareeyay as a project. Then waxaan isleegi doonaa laba haba wax loo save gareeyay insha Allah. Waxaan soo qaadanaa sample videos-ka inuu ugu keesan programkeenan ayaan soo qaadanaa. Salaa labada muuqaal baan soo qaadanay. Marka bal waxaan isleegi doonaa laba haba wax loo save gareeyay. Kow marka ugu horeysa tagaysaa file tan waxaad leedahay save project adigoo project ahaan save gareynaya ama adigoo waxaad taabanaysaa control S. Muuqaalkan aan save gareynayo maan dhammaystirin oo weli ma dhammaystirna hagaajintiisi. Marka waxaan doonayaa inaan as project ahaan save gareyso project wuxuu ka caawinayaa inaad dib u soo furan karto mar labaad adigoo halkii muuqaalku ku mareeyay kasii bilaabanaya oo dib u dhammaystiri kara oo dib u hagaajinaya. Marka waxaad ku save gareysanaysaa as a project marka desktop-ka inoogu save garay marka project ahaan baa save gareysta. Marka project-ga magacna waad bixin kartaa waxaad leedahay tusaale ahaan oo kale Tichabo. Project-gii waxaan la baxay Tichabo. Marka xagana wuxuu noo sheegay inuu yahay project-gani waa project file aad ku save garanayso. Marka save aad leedahay. Marka inoo save gareeyay. Step talabaad. Wax loo save gareeyay waxa weeye waxaad tagaysaa qaybta loo yaqaan export. Marka waxay ka dhigan tahay already muuqaalkayga waan dhammaystiray waan hagaajiyay waxna kama dhinna. Marka magaca la baxaysa waxaan leenahay marka Tichabo. Waxaan ku save gareysanaa halkii kii hore aan ku save gareysanay waa hard disk top. Waxaa leedahay select disk top export baa leedahay. Hadda sawir arki samba buqaa inuu noo dhameeyo waxa leedahay marka inaad waxa ka dhigantahay marka labada calaamadood inaad garanaysid location-kii aad muuqaalkaaga save garaysatay waad leedahay iga xid marka iyo inaad garanayn muuqaalkii location-ka dhigtay waad oranayso find target yacni ii raadi location-ka dhigay muuqaalka aan ku save gareeyay. Marka location-ka dhigtay buu ku raadinayaa haddii marka inoo soo balaajisaan u kala garanno labadii muuqaal already marka labadii muuqaal waa kuwan aad arki samba. Marka kanna waa muuqaalkeenii caadiga aan u soo saarnay oo editkiisiina waxa ka dhigantay inaan dhammaystirna. Marka habkii kale aan u save gareynay waxa weeye inaan muuqaalkeenu aan u dhammaystirnayn oo aan doonaynaa hadhow dib aan wax uga bedelo. Marka isaga inoo soo kay marka waa ka
muqaalkeeni haddana waxa ka dhigantay inaan dhameystirnay aan doonay inaan sii wada marka labada qaab loo safgareeya waxaan rajaynayaa inaad fahantay la soo muuqaalada dambe.